حكومه سومالي لان وحا اي كجوابتي ايدن او تيميد غدوميها غولها وكيلده سومالي لان فيصل فيفا يوركن هرجيسه كسودري وزير كوزاره رفافينتا دقنكي وايجلينتا سومالي لان انا فينك حكومه اورباينتا كولا حدلي غولها هرجيسه اي وحا جواب ريدلينا كبهي هذا المالين مد كيشاليها كسويري غدوميها غولها وكيلده او كسوغن مغالده لاس انود عبد الرسان خليفه احمد كاسو كو قوتومي دغالكا كسونيا dubiya labaatanka isha ugu dambeysay magaalada Las Anod ee waxay noqotay inaannu hadallo kan jiraahno gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirsaaq Khaliif hadallo uu ka yiri warbaahinta Cabdirsaaq Khaliif wuxuu cadeystay isagoo oo Turkiga jooga fikirkiisa siyaasiga ah ee uu kaga soo horjeeday Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo cadeeyay in aanu wax shaqo ah iyo wax hawla ka qaban doonin shaqooyinka ka socda magaalada Las Anod wuxuu mar labaad halkan u yimid magaalada Hargeysa wuxuu isku dayay in uu khiyaameeyo qarankan wuxuuna madaxweynaha ula tagay talooyin isagoo hore u diiday inuu waxba kala qabanayo madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya soo dhaweynaya garanaya qiyamka kursiga uu ku fadhiyo ayuu aqbalay oo la qaatay in uu Las Anod tago oo shaqooyinka wax ka soo qabto waxaa hore ugu sugnaa golaha ee magaalada Las Anod wasiirro fara badan oo ilaa lix wasiir ah oo ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga wasiirka arrimaha gudaha wasiirka cadaaladda wasiirka xanaanada xoolaha aniga idinla hadlaya iyo wasiirro kale madaxweynuhu wuxuu ka codsaday inuu markaa uu ka qayb noqdo xal u raadinta arrimaha lagu kala duwanaa madaxweynuhu wixii uu tala siin karay iyo wixii uu taakulayn siin karayba wuu u soo dhameeyey markuu Las Anod noogu yimid waxa uu noqday qofka keliya ee dhibtii meesha taallay sii laba jibaaray oo dhanka kale iska taagay hadday tahay facilities uu ku bixinayo xagga kale iyo warkii dowladda oo uu liigaraynayo iyo wixii aanu xal u aragno oo uu naga daba burburinayo ama cidda aanu la hadalay wax ka duwan u sheegayo waxaa caddaatay inuu gaarsiiyey ilaa hantidii ummadda reer Soomaaliland ee halkan looga soo dhiibay inuu u isticmaalay inuu dhanka kale shidaal iyo rasaas ugu diro taariikhdiisu inaanay ahayn annagoo madaxweynaha warka uu wax badan ka og yahay ayuu haddana mar labaad madaxweynaha yiri talan kula noqonaya madaxweynuhu iyadoo dad badan iyo ummad badan oo reer Soomaalilandi ay arrintaa qayb ka ahaayeen haddana mar labaad buu la kulmay sidii si leegayuu madaxweynuhu tala iyo taakulaynba haddana soo siiyey muuminka laba jeer lagama wada qaniino baa leeyahy laakiin dadka iyo jagada uu hayo ayaa khasbayey in mar kasta maadaama uu ninka saddexaad ee qarankan ahaa in la dhegaysto iyo dad badan oo sharaf ku leh qarankan oo isaga iyo madaxweynaha dhex joogay taasina waxay keentay in madaxweynuhu mar labaad talo iyo taakulayn wixii uu hayo u soo dhiibo kama uu hadhin ee halkiisii uu caadada u ahaa ayuu maray marar badan ayaanu haddaanu golaha wasiirada nahay uu noo sheegay xaalku meesha uu marayo isagu wararkii iyo waqtiyadii aanu shirka wada qaadanay marnaba wax daacad ah oo qaranka dan u ah dadka reer Las Anod dan u ah dhexdooda kama uu shaqeeyo wuxuu ahaa shaqsiyad ay u caddahay meesha uu u socdo hagardaamo iyo dhibna ula jooga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan markaanu ku sugnayn deegaanka Las Anod hadalladiisii ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa in uu dhammaan ka soo horjeestay wixii uu u dhaartay ee qarankan uu u dhaantay ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu u dhaartay inuu dhammaan ka soo wada horjeestay.
ashii laga rabay inuu xal keeno oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Soomaaliland ugu sareeya ay ahayd inuu dadka iyo dawladda dhexdhexaadiyo wuxuu la saftay dhan waxaan hadalladiisa ayaa markhaati idinka ah ee maaha waxaan oranay maaha markii ugu horeysay ee runtii waxaan oo kale ku kaco dawladdii siilaanyo madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka mid ahaa raggii madaxweynaha golaha wasiirada ka dhigay raggii inqilaabay ee hoggaamiyey inay golihii wasiirada rag fara badani ay hal mar iscasilaan maaha markii koowaad ee uu ka soo markii koowaad ee uu sidaas oo kale u inqilaabo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu aad u leeyahay qodobo fara badan oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa raggii dowladihii federaalka wax ka soo dhisay oo ay ka mid tahay dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Eritrea ayuu tigay wuxuuna ka mid ahaa baar raggii ergada ahaa ee Jabuuti joogay ee ergada Sheekh Shariif ka dhistay Sheekh Shariif noqday ee doortay isagoo markii horena ahaa kuwii Eritrea tigay wuxuu hadimo aan loo aabo yeelin ku sameeyey ciidanka qaranka iyo khiyaamo qaran oo uu ka galay dadka iyo dalka Soomaaliland wuxuu marar badan noo caddeeyey hadallo golaha wasiirada haddaanu nahay hadallo fara badan oo ah uu nooga waramayo xoogaa galaascanood ku dagaalamay oo aan qaarkood aanan afka ka dhowrayno oo ay ka mid yihiin in uu jiro xoog ballaaran oo Al-Shabaab ah iyo argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada laascanood iyo garaadada dhulbahante inay dhammaantood la wada xiidayaan kana mid yihiin ay doonayaan dowladda federaalka waxaan isleeyahay ummadda reer Soomaaliland waa dad walaalaa oo ehela wayna wada noolaan jiraan waana wada noolaan doonaan tiraba waqti aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ama 6700 oo sannadood in ka badan ayaa dadkan ehelahaa ehel ahaan doona qofka xumaan kaga taliyaa taariikhda ayaa qori doonta qofka wanaag kaga taliyana taariikhda ayaa qori doonta